عبريت بس مجرتي عليك كذا صاحب انك اسجع على وسوس عندي انا بيتا شيك نايا هذه هاي شيك بيتا والله شيك انا كله بقى الهي وجهك شيك كله بقى ما حكيت له وركاس ما حكيت لها وركاس ما حكيت لها ما حكيت له وركاس وركاس ما حكيت لها ما حكيت لها ما حكيت له وركاس واو وحك استنى يا نعم حكوا هذا الانسان انا قلت له فلان انا سررت ما قصدي ما واحد قال بلا واحد قال ما قلت يا ايو كرتك لازم ما اضل هنا اقول قاعد دايما انت اذا السقع انت كل هذا ما فهمت اسخر خرج انا هذوك فاسر ما تمسكها على الحنطة سقع روح كسو شو سقع روح كسو ادير عليك ادير علي ادير ادير على انت ما انت ارك دونتا انا ما يصير جبل ارك انا عاوز احد السنة اسوسع كلا مالي قدام المو نري واحد نو كيني ساكو عنوك تيرتا او صغيرك او ان لا تاون مخا كو جي انا ما حد عينو تيرتي كانت انا يغو قيلس عينو تيرتا درت ما يغو عيسى مخا كو غو وعي مخا غو سغل صادر درتي سغل سغل عقلي لا قبو وا وي صادر درت عينو تيرتا صادر درت ما فاهم ما يسد سغل صادر تهدي لا صادر يا دال لا صادر ما ان تشد با عينو تم خا غو انا كان بقى يا اسمك دف اسو دهيس و حنا كان بقى عينو تو عينو لي صدره او راب ساري او دردرن بقى انت او جس حتى ما ديك عينو انا وحنا كما سمينين اسي وا دغن غو شاي وا غبر في عن وناغسري waa ilmayr ilmaha waa la sasabtay arurto waxa ka dhigatay maxa kuu kalifay inaad garaacid korkeed maxa kuu geeyay war ma garaacin maxa kuu sameeyay waa min ma garaacin ku dhafarna masaaray gabadha waa gabar lagu soo dirdiray sagaal wax walba ka dambeeyso dhaqamada aqoon jirtay tartanay la soo yir soo kalbaxnaani ma khleysa amal gabadha yarta aniga cid bida aadana inay taabato moogin famisa gabadhan waa gabar yar waa gabar dhagan nugul waa gabar baari ah aruurta sidoodana waxa weey waa geed geedka marka beeratid saa ka dhigatid weey ilmaha isdijbal walaal sasabtaa ku dhacay qof weyn ba tahay oo inta dhulka ka baxay maxay tahay jixin jixil aanta aruurta ku geysay gabadha yarta may wallahi waxba kuma sameeyin horta isdijii caad iska dhigan wallahi waxba kuma sameeyin gabadha sagala igu soo dirdiray oo gabadha gabadha bul saaray waa faan waa dhaqamada faadmo ku injirtaa aniga ilaa imaatay ee waxba kuma sameeyin aniga gabadha oo hadda gabadha yarta ma arkin oo ma taabanaa leed ma taaban horta nin oo gabadha sagala ah ma iska furto naga dirtid musiibada guri ku jirta buu ayada inteeda kale gabadha yarista dheesana wax la yeen hooyada aabo hooyada sum joogto haddii joogtana hooyada ma u geysin وقيسي ده ها ما هوش اسد بلا انت قبر اديرك ده صح انا اديرك ده قبر ده انا كفالته ده قاضي ها هوي ده ما نقول صح صح ما هي هوي مرك قبر ده قبل تدوس نوده وان هوي ده هيستا ماي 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 السلام عليكم محمد ابراهيم قبر ده يرتا انا اديرك ده انا ابي انا هوي ده فهمت انا ان اديرك ده ما كنتيتني waxaan waxa ka hadlaya hooyada diyaabeed wax oo fiican mana aabeed uu dhintay waa in hooyada maxaa ka maqan oo hooyada loo geeyay waxa ay tahay diran diranimo iyo gabar yar oo raab la saaray maskax ka weyn la saaray ma u fiicnaa guriga ku dhex jirto oo haddana cunug yar oo kale la joogin fiiri waa maasanta ay ku dhaqeer Allah ku siiyay gabadha yarta mar dambe amaalay ka soo sheegay walaalaha kun iyo bembo mar dambe ay ka soo sheegay hay anii sagal kala qari marka sagal waa dibka dhan guriga wax ku haysta sagal waa ani sagal kala qari sagal sootan ana guriga baxayo sagal sootan gurigeedi aqalkeedi chiefka kaaga soo baxday ma sii wada fahmo sadi naanta maskaxa wada sagal aan ka tooyinka dhan waa qana aqoona u leena aan u leeyaa sagal maya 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 fiiri shaydaanka tiska nartay amaalay waxa weeye gabadhaan kuma haysatay dibna ma waday ayadaaba teeda u mashquulsan oo duu ilaahay ku ruuyo safar iyo tahriib iyo ayadaa buufsan buufis minallaahi ya qabtan fahmisa marka waxa weeye adigu istaji haaji gurigaan adaa macnaha hawsha macnaha guriga daji guriga reerka kala xali gabadha yarta hooyo ka dhigo gabadha yarta la igu dirayo tii kala aad ma fahmaysid ya naaga fahmi karta ana sagal wax walba sameeynaa soo faahfaahsanahay ana ina guriga iska tagaa sheekada ku socota waxawi ana naaris dirra guriskuu kaayd waxawi gabadha yarta hooyo u noqo oo gabadhaado kala ka dhigo waa gabadhaadii waxawi hawshana daj gabadha sagalna marna waa saaxiibta marna waa gabar walaasha oo muslimad oo lagu qabo waxawi hawsha daj gabadhaana u daj hawsha adiguna is daj ya haddii istawa gabar yar waxa ay samayn maxaan gabadha ku galaaya waa iska kacsana aniga gabadha aasi xageeda la igama maran fahmisa waxay buuq xeeladan waxba uu arkin waxa way ii waran xaalkaan buuq baan kugu soo galay moogta nerf aniga dhan waxa weeye
dhiiggayga laba boqol buu tagaa markii aasiye yar dhinaceeda laga soo maray. Eedo maanta wara leh. Eed adeer aan ku dirdiray. Maxaa ku diray? Ayaan waxay samaysaa intay tasurkayga qabatay fuurisinka guri dhaq ku tiri. Ma meesha warka lagu dhaqo? Haa. Inta kaa qabatay? Haa. Baga. Soo adima tama ortay. naagti imaadaba soo adig ma daba dhaqanta aasiyo anigu ma daba dhaqo maxay kugu samaysay inta tega qabatay fuurisa adeer aanu u sheeg adeer si baxay adeerna hadduu ku qaylinooyaa xalaad laa isaga miya haa saasan kaa rabaa kadabkeeda go oo waxaan ku tiri ada gurigiina dan waa nin wala dalna cid iga hor istaagi karta male maxay dhaan waxaa rabo in la isameeyo ma cid iga hor istaagi karta male naagta kibir inagu soo gashay ma fahantay maxaa eeda maka cabsanay adim alo qof kasta iska celin jirtee ya maxaa waa iska celin jirtee eeda faadume eeda saadee tanna waan iska celin doonaa ay fiiri adi waxaan kaa rabaa naagtaan adig uma ku istaagi kartaa ya waxaan ku dhahay cagta cagta u saar siinka hadday kugu dartaa qayli ma fahme adeer le anihi ii sheegu adeer le daba dhig ayadii adeer hasku sas indhaha sas has kugu shitaan maqle ya waxaan ku dhahay naagta meel laga saar naagta meel baysa iiga haysaaye adiga dhinaca kale gooso kudir guriga dhan ana u talinaayo u talinaya adduunya xaalkaaba wakaasa waxaa maqli jiray libaax nina aqoonna lax ka rita anoo libaax ah ee amal saa ii agmar male laakiin waxaan way iska soo afjarmaayaane waxaa samaysaa dabagal oo waxaa ku dhaa wax allaale waxay ku samay wax allaale waxay kugu samaysay waxyada kale ku samay oo meesha soo waxays qolkayga xataa waad aragta soo maa qolkayga banaanka ka jooga halkaasaan ka fadhiya wanaa ogey waxaad samaysaa ma karanaysaa eedo sariirta adiga sixo ya sariirta jiifkasaa isku kala war juuq haday kuu dhahdana adeerow dheh adeer waxaa dhahaa meelaha kale waan sasaayo habeenka waxbaan ku riyoodaa sariirtaasaan rabaa inaan seexdo saawa saa samay orod kaalin kaalin anii adig wax kastoo ma dhexmaro ha sheegin laakiin intay naagta saa tahay anig ma fiicnaa bicause hadda waa lagu soo buufiyay buufsanaana aa buufsantaha ila soo gashay aniga qaylihii nerfos inteeda kale waxaa rabay inaa kuu sheego qada qayli ina soo gashay wiil walaalka imaan rabo oo rabo ina xoogaa yar naga joogo wiig laba wiig camal walaalka adiga kula dhashay meela kusoo dega madan camal xaafadaada kusoo degaya magaaladu ku cusub yaha miya maasha allah may dhib ma lahane walaalkaa anagoo walaalkii waan marna waa sidihii dhib male hadduu muddo gaaban la joogayo dhib male guriga dee waa gurigaagii waana gurigiisii wax macnaha waaweyn ma keenayso hadduusan ugu daahayn inuu daahay ma u malaynayo arrimo yar rabaa inta ka qabsado inta uga dhammaanaa inba soo joogaayo insha allah dhib male kowde waxa weeye adiguna caadi iska dhig haddana magaaladan rabaa inaan sagal baa horta sii maray intaana bixin sagal baan rabaa inaan sii maro ma fahmaysaa oo aan dee iyadana la hadlo iyaduna waa buuqsanay teer ii shalay tahriib iyo wax aan weligii ku cabsiisanaysaa waxaas dhan aday kuga cabsiinoysaarabtaa inaan gurigaga saarto saas mu soo socotaa iyadaa maalin ilaa guriga ka baxay see guri kaaga saaraysaa aqalaheedii bay kaaga baxday ma ku haysa aan rabtaa ina ilasoo kamaya maya xaaji waxaas ma jiraan adigii aqalkeeda kaaga baxdo ku sharafta weligeed aqalkeeda xataa lama horumari jirin iska daala galeen la horumarinta la horumaro bay ka xanaaqi jirto kowdhe marka waxa weeye isdeji niyadda qeyr u sheeg dhib male walaalana hadduu yimaado waa is arki doonaa adaa doonaya umalaynaya soo ma dhib malahan ha yimaado guriga waa gurigiisii qeyr baa isu ognaa gabadha aasiyana aasiye yar aasiye yar oo ku baryayaa amalay u deji yamaasha allah haye xabiib haye haye kheyr badan baan kuu dhaafay gabadhayasusoo dirdiraysaa warka ila imaanaya marka gabadha yarta kusoo qofto ani ila imaana gabadhan gabadha yartu waba kacsantaa sagasha waa iyadaa shanka daran ya laakiin waxa ay gala meela aan wada saara waxay wax ku samay dhanna waa inkiraa qaab xaloo inkiraa waba kasa ilaahay bare saas un rabo wax allaala waxay samaysan la sameeyey waxaa ku dhahay cagta cagta u saar saawa sariirtaas meela aheena kuguma ogi may maqlay boo malaa kusoo gala qurusan ay sagal maxaa kugu dhacay oo aad gabadha yartaa iyo eedadeed aad isku qabsiinaysaa maxaa kugu dhacay muse qof weyn ma tid eedadaisqabsiin gabadha amaal ah iyo inugta yartaa maxaa iskugu dirta gabadha afkeeday qabtaa baa nig ma hadlaay
ما ايدك كنت شيء هذا ارد بحول كغان ارد ما حاول اقولني محيك وسمي سوشك محيك وسمي سوشك محيك وسمي سوشك ما هو ريريغا قف ما ادري ما ساو كل داوني ما قايلنا انا يا محيك وسمي ما قبلت سرك حتى مرقه قالوا تشبن ما قالي مرقه محيك وسمي سيتو قول لي دقي هذا عندي قرين تدوى هذا رونت الشيك رونت الشيك والله بالله طلع انا انقلب ارد ارد قول كغان ارد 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 فيري اديغا ماني بناك انت كسوف بوفسو ila saqorani wara qayladii buuq ay gaadaa qayliyi buuq ma baahnaa ku jiraan aniga saa ila buuq ma baahnaa qayliyi buuq aniga yaanin naag istusay bishaaro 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 waxaan halkan idin kugu wadaa cream iyo vitaminkiisa haar haday ku dhibtay wajiga madmado ku dhibay finanu ay ku dhibeen intaba waad uga bogsanaysaan waad u jeedaan kan kore waa vitamin weeyaan kan hoosana waa cream-ki intaas ayuu tirale eegayay waxaan ku iraaday kareemkan waxaad uga bogsanaysaa wajigiiba haariga gashay wajigiiba madmado uga yeeshay wajigiiba duqduq uga noqday waxaan ku iraaday dhalinyarnimaad ka qaadaysaa qurux baad ka qaadaysaa iftiin baad ka qaadaysaa kimikaal ma aha waa herbal please ku soo dhawow sagal cosmetics telefoonkayga halkan aan kuugu soo reebayaa waxaan ku iraaday adigii haaro kala fogaada waa celis lacagtaada hadday ku qancin waayaan soo dhawow naagtaa isu saaya maxayta adiga reerkaygii gabadhaan soo guursadaba saa cunugta ugu dirayay maxaa kugu dhacay wallaahi haddaan dilaa wallaahi haddaan dilaa waraa wax ma kuu sheegay ayga batad saan ilaahay ku sheegaa wax ma kuu sheegaa sagare maalmaha sida uu ka soo taagay boofis baa yahay wariya fiiri imaqal gurigaan nabad ku joogo sariirtaan nabad ku seexo faaduma adigu ugu qayli jirtay saana ugu qayli jirtay maatar ma qoftaan balabalista gurigaan nabad ku joog baa ku jiraa guriga nabad ku joog aniga faraayga taaniga guriga adiga xataa beena baratay guriga anaa igu wada imaateen runta marka ku sheegay sidoo fiiri guriga gabar laga qabaatay ma qabaa ma jirto ma taa runta aad isku sheegna aniga anigana hadda saacadda laga bilaabo meel ku rabi bar runta ta ku sheeg من بكرة بيبقى أنا سائل الله سا دخلنا كامي والربيع أنا سائل الله سا وأقول الله محد عيد ما نقول بعد السنة جي قصو كميني ما نقول بس السنة جي قصو كميني يعني إن بتكلي ورا يا هوي سيكو كنت إن أتقبل دايرتها أديك ستي صغيرتها ومغلي فاضم أنا إن كدر جرت وبي جرت قيلي قيلي أيه اللي تبين مغلسة وكل صعود أنا جوا كاب حسنها وأنا كاش يا والله ودي لا والله أنا جا والله بيركة ربشرة يبغى يقدر طلق من ايدي هديك برناك او بحي سرر اها الحنو بنتي وناك ارق وناك ليفا ساس وناك هو ليفا ساس نيك اللي كاقا ياهو انا مانتك واخانا دي ادى مانتا ديدي فرك ديدي وين ماشان ادلالك يهرتوا كتيران بحيو ملايين عني اللي يوصو دير ديران سريرتي يهرتوا معانا سريرتو ortaan aanad leeda caawinta saxnaad ay daday jufi daday adeer adeer tuway dishay maxay gudish halkaas mar labaad ay qabantay anaa kasaay hayi ma talay waxa ku dhigo laakiin ay disigil fuleeyaan qaday disaadee dafaadum iska cin jirte wadna weeni adishaba bismillaah yaktak maxaa wasirta aya saaka maxaa ku soo dirtay laasiyo maxaa maadaa ku soo dirtay maxaa sariirta waxa dadmiya adeerka ku dira waka aragtay naagta ay ka gacan gura sariirteeda adab yaa xamili laama ay xishootin anuma ka gacay sariirta caawinta si xanaani ya caawinta si xanaani waxa rafisay aatiya adeerka sa adeerka dir ku dir marta waa wici kartaa ani adeerka wax kasta dhaw yuru maysana wax kasta dhaw ku rumaysana miya saaka aan ku dhayn faadum wax guriga laga buriyo kaliya kartadani anina ka baa ina ka baqay imaan sideed dasagal ana si ka bal maxaa isku soo qorqorosa iyo si ka ku dhahay maxaa dhahay anina ka cabsanaa imaansa kana ana maanta ka maanta soo gul maanta ana ka bixinaayo aba joogi sadaa ku dhahay simiya ana ka bixinaa ma la sagal oo soo saarto ogey ku soo dugsiray ana ka kartag ana igu kartag ma tagay miso ku dilaa ma degay كارتريشين عاصي انا انا كل صاحبه مركا انت السائقه وتسينك قلنا اسمعها هيك قال مرتب بكم قلنا وحق انا جيب انت اللي خفت انت بس وحق ما هي عيش عيش ما كنت سوق انا احنا كاميرا بي انا اقول لك بحد الليل وا لما كنت شفت اهل شيء بس انا كنت لا سكت سيكو دق من جرت دق انا وعلى الصعده ما وقتها يا سكت سيكو دق من جرت دركو دق جرت وحول بوال صعب فاضل مصاحيب الله هاني
فاطمه صاحبها سكن صاحبها ادو غريو كو ترتينا اي فاطمه اي شيغي جرت او غبدها ولاله سكن كدل جيرين اي شيغي جرت انا بنت واني هاي سرسرن ددك كسم مغلسه ترك مر كنا خجرن واحد يقول دق الجرم على فين هاشيرت وشينا انا واحد اسكو شيغن اقف كل وشيغن انا ما بلغن بان يا ادلو كن ودخينا كودي ترك كنا كودا كترت قبل ايام لك سكن مدل جيرن انا هاي سرسرن عياني وحني من قال واحد يدل جير هذا برواقن كو جرا يا ادلك اي كان ادلك انا كو قالك سكن كو جرا صح adee dishaad waa sheenade way ku soo ka wareegay aad wax ku leeyahay mudqana in aan guriga iga saartay rabtaa faamusid ani maray wax kasta ima marayaan ya naayan ha ku hadlaysan ana u tidiga fulan sarirteer ma ku soo dhin ma wax ma faari bala waxa ku soo maray in kurtag ya in kurtag laadi waad lahayn guriga aad day maartay idin isaga inta kullahayd ma faantay as qarqarin ana dog faasir ma tamska hada xunta sagal wax ku soo shubay sagal wax ku soo حاجة تبانيسة إيه أم أدوية أمس حاجة تبانيسة جوا دان حاجة عيوبها حيث
يا عم بدل السمين ساجرو محي هدك وقول سمين سواء كتب الناس يا عم كي كصاب بحم بكحشون ويا أنا كحشون وواحد سمين سدا الناس الناس يا عم أنا بكحشون وهي توس وحشويو سكاء مؤفكها خبزة إيه موسيقى بقاس قاضي بدل يقول سمين سي أنا أقول لك هذا الجو قلدي هذا قرنا إيرب تاريخ ما حيجي صعدته كمان أنتوا قاعدين هاي تاس أنت غلط كي كاجش غلط كي يقول سمين سي أشيلش إيش يا عم غلط خصني عيد أسلوب هديس لكن كسر لعبه ويسو وان سمعنا ميت كسر لعبه نسمه ولكن هذا الشيء قاعد نورك حتى بحق أكتين ورجع أكتين حيين ويجين خسر هدا ابن قشط قف كسوال الدلمي وعنقة طبعا ناقة اللي وفقينا ناقة تانا اللي كنا صاحبة إسكاكي دكتي ناقة كلا دي كتي كل كي يجيب حتى اللي هو هيستاتط كنا أنا وواضح كرسا كذي بحق متشي أزو عمو مركي هل كهل لقي هيسو هل كهل لا أعلم حاكو قطع هديك واحد أبتهي وأني أنا وين وأسلوب تهي أو أبتهي وأني أنا وين محيتها وحلو مالي محيت أبتهي وحلو مالي سنة محيت أبتهي ملي وعلي أنا قاعد وعلي أنا قاعد وعلي يا عزمي سكان مو قراعي وين أنا قد هاي واحد شك محيت أبتهي هنا دي كركو قرتين محيت أبتهي شك إيش أهل نقام حاد عي ترتيب أن كقرا عنك الشاحيني مستحيل كل شيء استمر لها هاي شيك وحمحي محيك وصى ما يسي ما ما يكو عايسي ما حاجرة ما حيسى ما يسي كوهرت قبضة ولا شاهي عيدا سميس حنان كوهمتها نعبتي وكينا واحد بين بيت شيئا يسان علي لسو عدينا عيدا عيدا العكس سوزولا لوشتي وقال هذه البنت ناكس توشك صار سادة لابا متها مانك أوت تبناك أو قال كأني كل ساعتين نيك وحي ده الشيء ها أنت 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 نايو أنا أوف بيتة عبريت الشيء مجرتي على كده لي صاحي بنيك أزج على وصل سعر أنا وبيتة صاحي شيء نايا هذا هاي كشيء بيتة والله شيء أنا كل ربع إلى هاي وتشي شيء أنا كل ربع محاكي تجي لو وركاس محاكي تجي لها وركاس محاكي تجي لها محاكي تجي وركاس وركاس محاكي تجي لها حكي جيني وركز ايادك الله بي ما منام كصيحة لا ايري يضع وامحي يا وصورتك اللي ساسو وحان كل يوضاني وادعان والله قي يابينا وحاس سمي سناك تاس من كورتك